imi qaranimo inaan teeqda abdullahi madaxweyne ka noqdo maxamed haashina uu noqdo xis ee xis baqran ee wadanka talinayay toddobada sanadood ee waxa laalay iyo waxaanu nado way qabteen ma jirto toddobada sanadood markaynu eegno waxa weeyaan ardayga sanad walba marka qiimeyn baa lagu sameeyaa exam evaluation baa ayaa laga qaada waxa weeyaan maanta waxaan isweydiinaynaa toddoba sanadood ee xukuumadani wadanka joogtay maxay qabatay een kaabayaal dhaqaale maxay ka qabatay wadooyin maxay ka qabatay een waxa ku dhalaayay infrastructure maxay ka qabatay een maxaa ku dhalaayay arrimaha bulshada maxay ka qabatay midnimadii maxay ka qabatay waxa weeyaan waxa jira ballan qaadiyo badan oo toddobadii sanadood hore ee buuga kulmiye ku qornaa oo beenoobay toddobada sanadood waxa lagu qoray wadooyin badan waxa lagu qoray isbitaalo maantana ku yimid baa dib loo soo celiyay oo la yiri dib aanu qabanayna marka ninka toddoba sano waxba ku qaban waayay aynu tijaabinay waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa inaynu ku ciqaabnaa inaynu ka heelino codka oo aynu codka madaxweynaha aynu ku hubsanaa in cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro oo aynu maanta isbeddelkii aynu ku hubsanaa gacanteena ayuu ku jiraa codka hoosena waxaan idinka codsanayaa inaad siisaan ururweynaha ka ah maxamed xaashi cabdi oo ka mid ah ragga tiirarka adag ee maanta ay ku taagan tahay isbahaysigu cabdiraxmaan ciro ninka aadka u dhisay weeye waxaa jira dad badan oo dhalinyaro badan oo xisbiga wadani ku jira oo weliba ka soo jeeda beesha waxay ka soo jeedaan beesha maxamed xaashi oo labada furoo taagaya waxaanu leenahay ninkaa haddii aan magaranaysaayay dhinaca cabdiraxmaan ciro aan magaranaysaayay cod badan ka rajaynayo haddii aan waxba aan uga imanayn ninkaa waa in loo daayaa goobaha degaanada habar jeclo waa inaan labada cod iyo labada furood ee la taagayo marka la tegayo xisbiga wadani tegayo dhalinyarada habar jeclo ee ku jirta xisbiga wadani waxaanu leenahay arrimahaasi waxay wiiqayaan heshiiskii iyo is-afgarashadii ahaa in la dhiso beesha beelweynta habar jeclo ay ku midowdo xisbiga kah oo ninka maxamed xaashi cabdi ee siyaasiga la dhiso marka waxaan leenahay ninka goobihiisa waa inaan haddii magaranaysaayay inkastoo qolada wadanna ay iyaguna ururkii wadaan haddana iyagu maxamed xaashi cod ka rajaynaya inuu goobahooda ka helo maaha in goobihiisii uu dee magaranaysaayay khaasiyan u lahaa ee habar jeclo deganayd in lagaga oleeyo labada codba nasiya arrintaasi waxay ka hor imanaysaa midnimadii isbahaysiga taasi waa mid waxaynu leenahay waxaa jira dad badan oo magaranaysaayay maanta somalilan waxaan isleeyahay 98 ama 80% waxa weeyaan waa isbedeldoon isbedeldoonku waxa weeyaan dad baa waxay leeyihiin isbedelku waa maxay isbedelku waxa weeyaan isbedelka la sameynaya waxaa tusaale idin kusoo qaadan karayaa hargeysa isbedel baa ka dhacay cabdikariin axmed mooge maamayr ka noqday soolteeka laga bedelay waxa isbedelay waad garan karaysaa inta wadee la dhisay corruptionkii oo yaraaday nin ma garanaysaayay waxaan ku idhaahday isbedelku waa tusaale ninkaana waxa keenay waxa weeyaan xisbiga wadani buu ka soo baxay isbedelka taasi aynu tusaale u qaadan karnaa cabdikariin axmed mooge waxa weeyaan waa rag uu cabdiraxmaan ciro xisbigiisa ka soo baxay waxaan rajaynayaa isaguna cabdiraxmaan ciro hadduu dalka madaxweyne ka noqdo inuu ka wanaagsanaan doono isbedelka uu cabdikariin axmed mooge keenay hargeysa ka muuqday inuu somalilan oo dhan ka muuqdo marka waxaan kaloo halkan wacyigelin kara uga dirayaa reer sanaag baan gaar ahaan uga dirayaa waxaa jira in laleeyahay kaararkii waa la iibinayaa in laleeyahay kaararkii inta lagaa qaada lagaa jijibinayaa waxaan idinku wacyigelinayaa maanta xisbigii kulmiye waxa keliya uu hayaa waxa weeyaan inuu jahwareeni sameeyo inuu magaraysaayay kaararkii dadka laleeyahay waa laga iibsanayaa waxaan leeyahay qof falowba waa inaad ku dadaashaa inaad kaarkaaga haysato 13 Neefeembar waxaynu isku ognahay isbedeldoonka inaynu codkeenna siino oo aynu ku hubsano codka sare aynu cabdiraxmaan ciro aynu siino koosena aynu siino kaaha insha allah haddii ilaahay yidhaahdo in yaroo kalaan ku darayaa waxaa jira beryahan oo dhan qolyaha kulmiye markii ay dee waxba waayeen inay dadka jahwareerinayaan oo kol waxaa laleeyahay madaxweynihii diyaarad buu fuulay kol waxaa laleeyahay madaxweynihii gaari buu riicayaa dhiiqadii ka saaraya kol waxaa laleeyahay madaxweynihii waa ordaya waxaanu leenahay war dalka waxaa lagu hagaa maskaxa laguma hago orod laguma hago diyaarad baa hebel fuulay madaxweynaha
هدي أين دوني إنه أين مدحوينه أردي أين دورينه ده مها فرح بين مدحوينه كده قال له وين مها فرح أيه مدحوينه لا كده قاله مركاوي حويي ده أردنا مسكحه كم شرته وده كلاكي سوى حلقة معمولة ورعقل قال حلقة معمولة أردنا وحبا ما معمولو إن هبل وأردي كرانا وحكي كسوق دي كتامة شرته مركاوي حلي تاجريش اسمه هاي سكة وحاكم مشكورينه كاركينه يا شرا تريا كور هيا وحاكورا ضاي مانتا صدحيه طبعا كان نوفمبر وحين دورينا إن إنه كل قابنو إن كلمية وحقبض لأنتي إن وين اللي تضبط السنة أنا وحبق قبنا وين إنه كل قابنو صدحيه طبعا كان نوفمبر وحين شكو جنهاي إن إنه نكح محمد حاشنا أنا بحسبني وكل السنة وينو هيرنو نكح عبد الرحمن عهرنا عود كسرة وين أنا مانتا إن وحقول هذا يسجل نكح خصوصاً سفرين تحسن دريا وأن لي إسكارسي وعيقرينتها دليردا أقويهنك وأن لي هلا جشق يسبدل دونك ما أنت ودنك يسبدل بوب بهاي دين عوربا مرك هذا ركض ما أنت سحر بر باكرة سحر برك بقول كي بقول شيء والبا وين وهذا ركض هو كرل صرف كهلك مريه وهذا ركض ما أنت وحصرف كسوق هلك دارت منكم مريه وحوي نين كان سحر برنا وحبان كقبان كرين دقارنا وحبك ترينين إن من هذه الملتري تهاي هذه عينا تهاي وحبك تركرين ما أنت وضنك هذا ما تضرب السنة وضن بوم مقدية لقمة عليك رين وحنولي إنه وضك ويسبد البو بهاي هاي إن يسبد الكهل لقى وضع الشقيه إيه وحويا ما أنت رهيرني ما ينمر دقضه إيه رهيره بيني ينمر دقضه إيه وح قويس قويس ينمر دقضه قرني ما ينمر تيقظه قرني ما ذو حكوا شرط ما أنت وضك ويسبد يسبد الكدعه عبد الله آخرنا بالحوينة كل نقضه محمد حاشنا ونقضه حس إيه حس بقرة أنت حسن فريت حسن دريال بدون ما حسن تيسحب حافظه أدن